مدن مدح وين محمد عبد الله محمد فرماجو مركو هره وحان كعيو مهد علينا يا سيدا شرفت له ود ايغو مقعو داي حلق رئيس الوزارها جمهورية سوماليا وان كا اقبالي وحانا ادو فرحسان هاي ان آن انيغو دتكي دلكي واجب كي سارن شغين دونا انا نقول شغين دونا سي هفن او حبسامي له واوغا هاي انو ياي حل ادو ادك واوغا هاي ودنكو انو جوغو مال ادك دتك سوماليان اي اوميهين دولد وحان اسكود دي ايا سيد اوغو دخصها بدن مركا قولها شعبك بارلمانك سوماليان oo ansixiyo soo jeedista madaxweynaha inaan sida ugu dhaqsaha badan ku soo magacaabo dowlad ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed iyo hadafyada madaxweynuhu uu balbalaariyay aniga oo la tashan doona gudoonka baarlamaanka madaxweynaha madaxweynaha aniga oo mahadcelinaya magacaabista uu magacaabay waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba joogan inay nagu siiyaan gacan sidii aan waajibkan u gudan lahayn annagoo isku dayi doona inaan sida cadaaladdu ugu habboon tahay waajibka ku gudanno waxa kalaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego in sida uu madaxweynuhu sheegay xilku uu nagu yahay ammaan ammaanadaasna aan sugi doono ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu garab galo waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsaha badan kadib ansixinta golaha shacabka inaan soo dhisno dowlad ka turjumaysa shacabka oo dhan shacabka Soomaaliyeed waxaan la qaybsan doonaa khibradeyda waxaan ka soo shaqeeyay meelo badan oo ay ka mid yihiin hay'ado kala duwan local international